wasiirka wasaaradda cadaaladda arrimaha diinta iyo dastuurka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Aadan Ibraahim aw Xirsi ayayna weeliyaan wasiir dowlaha wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ee xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyay howlo shaqo u joogay degmada Garbahaare ee xarunta gobolka Gedo ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jabada Hoose iyaduna ay garoonka diyaaradaha ay si diirran ugu soo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland iyo odayaasha dhaqanka. Soo dhaweynta kadib ayay mas-uuliyiinta la hadleen warbaahinta, waxayna ay sheegeen in ay soo qabteen howlo ay ka mid yihiin dhismaha hay-adaha garsoorka gobolka, xarunta isku xirka odayaasha gobolka, iyo dhismaha xarunta ciidamada booliiska ee gobolka Gedo. Ubreen waxa warbaahinta la hadlay wasiir dowlaha wasaaradda amniga Jubbaland mudane Maxamed Cabdi Kaliil, waxaana hadalka sii qaatay Axmed Naadir Macalin iyo sidoo kale Axmed Cabdixafiid Bulsho oo ka tirsan xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan salaamayaa xildhibaanada Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland ee halka nagu soo dhaweeyey wasiirada, odayaasha dhaqanka, aqoonyahanada dhallinyarada, saraakiisha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa soo dhaweynta. Wax badan ma rabo inaan muxuu ahaa kusii dheeraado. Wasiirka ayaa ka hadlay socdaalka iyagii iyo safarka iyagii waxyaabihii noo qabsoomay. Nana u mahadcelinayaa dadka halkan ugu soo dhaweeyo darajo kasta waxa kala lahaadaan, kana kooban maamulka gobolka iyo maamulka degmada Garbahaare, guddoomiyaha ururka haweenka muxuu ahaa gobolka Garbahaare, iyo muxuu ahaa daka aan ka soo baxnay Luuq. Alxamdulilah, ilaahay baa mahad iska leh. Kismaayaan iminka joognaa. Runtii degmada Luuq waxay ahayd deegaankii ugu horeeyey ee aan ka bilownay safarkaygii aan ugu talagalay gobolada Gedo, gobolka Gedo, khaasatan degmooyinkiisa inaan ku marno. Waxaana kala kulannay degmada Luuq sida uu senatorku sheegay, waaye soo dhaweyn aad u qurux badan. Waxaan kaloo ku aragnay dad isku duuban, mujtamac isku duuban, ka shaqaynaya horumar, ka shaqaynaya. Runtii aad iyo aad ayaa nabadgelyada dhinaceeda hataa ay aad iyo aad uga shaqeeyeen dadkaas oo isku duuban. Qof kasta wuxuu diyaar u yahay in kuwa nabadiidka hadduu u arko inuu soo nina. Sida uu wasiirku u sheegay, annaga waxaan ahayn laba senator, aniga iyo saaxiibkaygii Axmed Nadiir. Arbacadii habeenkeedii bay ahayd, annaga waxaan ka tirsan nahay aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Habeenkii arbacadii ay ahayd xafladii xiritaanka ee aqalkeeni, nasiib wanaag subaxiiba annaga diyaarad ayaan waxaan u raacnay safar aan qorshaysanay ee uu ahaa deegaanada mar haddii aqalkii uu xirmayo. Deegaanada annaga deegaanadeenii ay yihiin oo Jubbaland, inaan safar ku soo marro oo aan soo aragno waxyaabaha dhabta ahee meesha ka jira aan soo aragno. Nasiib wanaag waxay ahayd isla subaxii arbacadaba waxaan diyaarad u helnay degmada Luuq, halkaas oo runtii si kheyru caadi ahna loogu soo dhaweeyey maamulka degmadaas, dadweynaheedii, saraakiisheedii dhammaantood. Runtii dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimada jecel Jubbaland dir ah, maamul goboleedkoodii Jubbaland iyo dowladoodii dhexe ee federaalkaba heegan u ah in ay ka tirsan yihiin. Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda cadaaladda arrimaha diinta iyo dastuurka ee dowlad goboleedka Jubbaland Aadan Ibraahim aw Xirsi oo isina goobta ka hadlay, waxaana hadaladiis ka mid ah sida tani: golaha wasiirada ah iyo xubnaha golaha baarlamaanka dowlad goboleeda iyo
شعب وينها دقمة كسمايو وضيع شرقانكا إيو ما لحظة كلا كلدون أي نص ونص في ذين سيادوك تيم بوا حنكا كابنين وفتي كمد قلها وزير رأي كمد يهين معمول كقبل كجدو كمد هاي معمول كدقمة معمولة دقمة يين كأخسان دقمة كربهري ورد بلشدة ورك هوانكا iyo wafti tira badan baan ahay waxa si noogu cuslaa laba senator oo heer federaal ah oo reer Jubaland ah oo saaka aanu iska soo raacnay garoonka garbaare kuma soo dhaweeyneen dhulkooda weey laakiin sharaf iyo culays bay inoo ahayd inay labada senator na soo raacan senator Bulsho iyo senator Nadir dhulkoodii bay joogan waxaan ka soo kacitimeen waqooyiga Jubaland degmooyinkaas shishe oo fogfog way ka soo kacay masaaka caasimadda gobolka nagu soo mareen hadii aan isku dayno inaan ka warbixino safarka iyagii waxaanu isleenahay ilaahay baa ku mahadsan guul buu ku soo dhamaaday garsoorkii waanu soo dhameystiray qaybtii aan ugu talagalay inaan haatan dhisno centerkii odayaasha oo khilaaf bixinta aanu furayne waanu furay waxaan kale ku guuleysanay inaan tababar u furo ciidankii ugu horeeyay ee ciidan booliisa ee ay Jubaland leedahay oo lagu tababarayay degmada Garbahare sidoo kale timba meeshaas madaxweynuhu wuxuu amar ku bixiyay in lagu shaqeeyo degmada Garbahare oo hawlaha gobolka oo dhan halka lagu qabto xerada ciidana isaga amray si rasmi ah Abdul Abshir Yusuf TV ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya magaalada Kismaayo.